كلب ونكسن دمانتين بميلك استوى جوكتان وقلب تلاذا بشا نوفمبر نايت هاي سغالي طوان سنة كلب دكونيو لباتن إيا أفرطا هل كار نغد إيسان إسان والان تفسو ماريغا إيدا عبد إس بي إس أو إذن كغا يوانيس استوديو ونقلنا إي مغالا دا ميلبن باقا عيقونا واحسن شامع وراركا مانتنا وحا وقوة وين askarta booliska ee qaabilsan dambiyada laga gala caruurta ayaa laba dambiyo dheeraad ku soo rogay Alan Jones. Anthony Albanese oo la soo qaaday arinta Taiwan wada hadal u la yeeshay madaxweynaha China. askarta qaabilsan tacadiyada iyo falgaboodyada laga gala caruurta ayaa laba dacwo oo dheeraad ku soo oogay Alan Jones oo ah nin wariye oo aan ka dalkan Australia. Ninkan 83 jirka ayaa la xiray shalay balse mar dambe ayaa damaanad lagu soo daayay kadib markii boolisku ay ku soo rogeen 24 dambi oo ka kala yimid 8 qof oo dhibanayaala. Haddana kadib markii askartu ay heshay talo sharciyeedyo ayay laba dambi oo dheeraada ku soo oogeen Alan Jones kuwaasoo la xariira qof sagaalaad. Jones ayaa isagu ku adkaysanaya inuusan wax dambi gelin isagoo qareenkiisa la yiraahdo Chris Murphy uu sheegay in ninkan uu cadeymaha inuusan wax dambi gelin ka hor sheegi doono maxkamadda. Alan Jones ayaa lagu wadaa inuu maxkamadda ka soo muuqdo 18ka bisha December ee soo socota. Ra'iisul wasaare Anthony Albanese ayaa la soo qaaday arinta Taiwan wada hadal uu la yeeshay madaxweynaha China. Labadan hoggaamiye oo ku sugan shirka G20 ee ka dhacaya dalka Brazil, labadan hoggaamiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay ganacsiga labada dal u dhexeeya dagaalka Ukraine iyo isbedelka cimilada. Mr. Albanese ayaa sheegay inuu soo qaaday arinta Taiwan iyo halka Australia ay ka taagan tahay mar uu la hadlayay madaxweynaha China Xi Jinping. Waxaanu taageersanahay arinta xisbiga mucaaradka iyo anagu aan isku raacsanahay oo ah One China Policy ama siyaasad hal China inay jirto. Waxaan sidoo kale taageersanahay ayuu yiri in xaaladu sida ay tahay haddeer loo daayo oo aysan cidna qaadin tallaabo iyaga u gaara ama keligood ay qaadeen. Taasina waxay waafaqsan tahay ayuu yiri halka aanu ka taagneen arintan waqti dheer. Mucaaradka federaalka ayaa sheegay inay soo rogi doonaan xadidaad la saaro tirada ardada ajaanibta ee dalkan Australia wax ka barato halka ay taageeri lahaayeen qorshaha dowladdu ay ku xakameynayso tiradaasi oo ay ka dhigayso kaliya 270,000 qof sanadkiiba. Afayeenada arrimaha maaliyadda u qaabilsan mucaaradka Jane Hume ayaa sheegtay in xadidaadda la saarayo ardada ajaanibta aysan ahayn xalka keliya ee loo hayo arrimaha soo galootiga ama immigrationka waxa la yiraahdo. Hindisa sharciyeed cusub oo wax looga bedelayo heshiiskii lagu aasaasay dalka New Zealand ee dhex maray boqortooyada Britain iyo odayaal dhaqameedyadii bulshada Maoriga ayaa dhaliyay qalalaasay dhanka siyaasadda iyadoo kumanaan qof oo ay wadooyinka marayaan iyagoo tegaya baarlamaanka dalkaasi si ay arrintaasi uga dibad baxaan. Hindisa sharciyeedkan ayaanse la filayn inuu sharci noqdo oo dhaqan galo. Booliska New Yorkna waxa ay sheegeen in nin uu 3 qof mindiyageliyay xafada Manhattan ee magaaladaasi iyadoo 2 qof ay geeriyoodeen mid kalena dhaawac culus uu soo gaaray. Nin konton iyo koow jira oo looga shakisan yahay dambigan ayay booliisku gacanta ku dhigeen kadib markii la helay isagoo dharkiisu dhiig leeyahay 2 mindiyoodna haysta. Ninkan dadka laayay sida la sheegayo iyo dadka uu laayay ayaan magacooda la soo dayn ama la sheegin. Dhanka hawadana magaalada Melbourne Barito waa qayb ahaan daruur iyo 20, Sydneyna waa qayb ahaan daruur iyo 24 halka Australian dollar maanta waxaa lagu sarifayay 65 senti oo dollarka Ameerikanka ah.